wafdi ballaaran oo isugu jira golaha guurtida iyo golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland oo hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland ahna musharaxa jagada madaxweyne xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa shir jaraa'id oo ay saxaafadda kula hadlayeen ku sheegay hawlaha ay u socdeen oo ugu muhiimsan tahay shir ballaaran oo ay la geli doonaan jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. wafdigaasi ballaaran oo hogaaminayo gudoomiyaha golaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ayaa waxa kamid ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Siciid Jaamac Cali, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Cali Yuusuf Axmed iyo xogayaha guud ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaale. wafdigaasi oo magaalada Nairobi uu ku soo dhaweeyay kulankan uu ku wehelinayay safiirka Soomaaliland fadhiya dalkan Kenya Cabdilaahi Cabdilaahi Dakar. wafdiga oo ka warbixinaya amuurtaasina waxa hadaladoodii kamid ahaa sida tan: waan inagu soo dhaweynaynaa socdaalkiina hadda officialka u timaadeen Nairobi ku soo dhawaada waa shaqada u timaadeen ayaan ku faraxsanahay aad qaranka u qabanaysaan ku soo dhawaada gudoomiye. bismillaahir rahmaanir rahiim. dhammaan shacabka reer Soomaaliland halkan ka salaamaya gaar ahaan jaaliyadda reer Soomaaliland ee dalka Kenya. waxaan safiirka iyaga mahadnaqayaa jaaliyadda sidii ay noo soo dhaweeyeen. halkan waxaan ku dhan baarlamaanka Soomaaliland, golaha guurtida iyo golaha wakiilada oo halkan u nimi maanta iskaashiga ka dhaxeeya jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa iyo baarlamaanka Soomaaliland labada aqalba. marka shir baan halkan u nimi si rasmi ah loogu marti qaaday aan kaga wada hadlayno iskaashiga baarlamaanka Soomaaliland iyo jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa, gaar ahaan tababarada kor u qaadida amniga baarlamaanka Soomaaliland, tababarada gudiyada iyo shaqaalaha baarlamaanka, iyo kor u qaadida awoodda shaqo ee baarlamaanka ama capacity building waxa lagu yiraahdo afka qalaad. shirka maanta oo dhan baan halkan ku leenahay. insha Allah waxaan jecelahay in horumar wanaagsan ka gaadhno arrimahan ka wada hadlo. hawshaanu halka u nimi sida gudoomiyaha sheegayaan faahfaahinteeda iyo waxyaabaha halka kan laga qabanayo waa shirar hore noogu soo dhaweeyaan oo anaga baarlamaanka iyo ka dhaxaya iyo deegaanka gaar ahaan UNDP-da. maantuna waxaan ilaahay ka rajeynayaa inuu si fiican loogu dhamaado, markuu noo dhamaadana si nabadgelyo ugu noqono dalka. shirkaasi waxa uu qaadan doonaa muddo hal maalin ah oo maanta ah. Cabdilaahi Cabdi Cali, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, magaalada Nairobi.